أقوى خطر عثمان دقالي وحن كم مدقها اللي بقى نادي وشرحنا قولها ديغانكا كان شرحنا إن أوركي أها وضاني إمي كان حسب قرار نقضي رون هانتي أنا بكم أنا بولي سنين لكن أد أيانو بفرح سنة هاي هاي اللي ترتم باجرة ترتم كان وإنا إنا بولي ستوين إن لقاء بولي ستلا بضبا بطكو تلقى لسا إن مانا كوني يتشبيو kuwa damaan waan ka qayb galayaa waan soo taagnaa hadii ilaahay yiraahdo san inta aan ka gaadhayo aan ka gaadhayo himiladayda in aan ka qayb galo siyaasadda dalka بسم الله الرحمن الرحيم مقعد وصفتي احمد دايما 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 بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم سارة عبد الله وعايز وحنا كصعداء. بشر. ما يا. لا. أنا عبد الله جيزان وحنا كصعداء بالشدة. ما عايز واحد يعني ما عاد فارغ وحنا كصعداء بالشدة. أنا بسم الله الرحمن الرحيم ما عايز وسعاد شام قليلة. وحنا كم رايح اللي بعنا دي يقولها دي كان كل ترتمي حسب قطلمية. أنا كنت كل سنة هاري. وحنا نهاي وريا كهول ولا تي في لوكال ومجلة دبورة ما خلاها. هذه تشارك النت روحي قيمة دلد النجاة أما النجوير كن نجاة الدنيا يا هويتا وحويان وكشوب كان وكان ورجع عن إنه فرق وشيدة وليها في بادي كسر المقضي أما خرادات في شري يدون شري فور إدوكيشن يدون شري حي الوعي قلب بدنا سومالنا وخد عضي أنا شري حسب يدي وتربط هاي دقمة والبا أو بقول يا كنت بقول يا أفرت عند المدى ويا الكسر بحيسي خلاصات كمان بين إيه أنا سأل إنه قلت حد رنوت خيارة حطا بها دي إلى هيدا هذا السوسة مركب حن لا أنا قفل وما إنت قاعد تلمي يعني وكنت يستوي فكر بس إن وسيرة أو مقع دلوقتي ده نقاط شاديسي إن أنت عمر كان كي ما ده وإحنا مسلي دونا سيد وكشوف كل مسعود دونا هدي على إلهه سيد workshop objectives ka ujeedoon ka workshop ka iyo habka inu maraynayo waxyaabaha ka dhisteen eegina dabadeedna presentation baan idin sameynayna ku saabsan doorashooyinka si aad wax badan u fahantaan waa ay hadaan doorashooyinka fahmin iyo wixii laga dhimi ma odhanaysa marka inu inta dhamayno ayna ka hayno magaraysa laakiin se ay aqoonaan ka hayno oo ay u jeedo macnaha inaan meesha aan ka gelin aan meel kale ka soo galay ayay ku dhaarnaysaa marka walaal aan hooyo ka gelin bay madayn u dhaylaan marka dhammaan u fiirsado waxay si psychology aan u sheego hooyo meel kale ka soo gashay ma haya halkan dee tuulada ee hoosaan ka soo galay markaas aan hooyo waase markaas aan koori jirnay khadka hadaba si fiican aad isaga soo meel u arkayaan walaal ayaa si fiican isaga soo meel aad bikal kama tirayso ilaa meesha aad galo walaal aan ka soo meel u marka dhibaatooyinkaan kala kulmay waxyaabaha si kamid a taasina waxay ahayd lack of aqoonaanti weyaan iyo marka intaas ku soo kaaytaan waan qaadanaynaa bulshadii baan u gudbinaynaa marka wacyigelin badan marka la sameeyo ee bulshadu fahanto waxay tahay doorashadu bay wax dooran karaan lana dooran karaa iyagoon bulshadu fahansana inuu wacyigelin ba helin hadday dhagtuun ka maqlaan waxa jirta doorasho waxba kama garanayaan sida in biyada kale inta badan sabanaarada ama workshopka la qabtaan waxay ku yihiin magaalooyinka dadka miyiga waxba kama gaaraan doorashooyinka goobaha miyiga la geeyayna doorashay maqlay laakiin waxba may fahansanayn qaar baa waxa jiray
أنت إن كل صفقة كتيرة ما قاعد لامبر يلا أبو قرر الله لها قف قاعد أنا إنسان ولا لامبر كأنه وتحي ما يقانين يوم لامبر عدو يها قف كي دوني أنا ما هم قف كناس لها يوم دور كنا ما يدورني إن ما كأو حق قاعدين هم قطع يلا لامبر كلا أبو قرر قف كي سواق مريود وكتحي بس كلا جل يعني كدورني مركا حدي وعي قلنا بدل الصعب يومي يوم قاله بس ضدك وحي هلايا إن هو جاون أحسن وحي هلايا وحنا أي أسرع داني يعده أسرع داني وحي دور لها يبي فهمية مركا وحنا الوعي قلنا طال بديو ما مرنا وحنا لي ضدك إلا فهم سيو فائدة لا أي لا ده دار شد ضدك مركا يفهم عن دار شد وحي تهاي بوح دار كرا يوم فهم سنة كيف هروب يلا لحم يدا dadka ila fahansiyo faa'iidada ay leedahay doorashada ee dadku waxay fahmeen maqleen doorasho doorasho maxay tahay ma yaqaanaan ba marka faa'iidada u leedahay doorasho in la fahansiyo in seen wada ogsoonahay doorashada waxa mar walba lagu saleeyaa qabaayil qabaayil waxa dhici karta ba ninkii nin reeh hebele meesha ka sharaxnaa ama dadka ka sharaxnay inayna dad waxba bulshada inuu soo kordhin karin كوكالا ريهبل او خبير او ان كتا عليهم بدن هدي ادورن لهين لو لي هدا نكن ريهبل ما غبن ريهبل دي حافه دي ناطور marka haday fahmaan bulshada in maxa inoogu jirtaa faa'iido in marka qofka la doortay reerka ay ku tabceenay doorteen halka geeyay waxa dhici karta inuu wax weyn soo geeyay oo gobolkiisa wax weyn soo geeyay oo degmada uu dhashay wax weyn soo geeyay oo meesha iska dhex fadhiyo marka in dadka la fahasiyo faa'iidada leedahay doorashada iyo cidda ay dooranayaan iyo waxay deemad u soo kordhin karto marka doorashada la yeeyay waxa waxa la socda waxay tahay in la fahmo wixii la dooranayo oo qofkaasi soo kordhin laha in number 3 in loo adeegsado media ama saxaafada in markan la sheegayo wacyi gelin kulankeenan oo kale hadii ayna media joogin ama saxaafada warbaahinta loo marinayo in qodobka laga hadlayo uu yahay iyo faasiinta daynta inuu ba fahmi lahayn bulshada kale inteeda kalena ma fahanteen marka media haday tahay tv haday tahay website haday tahay radio waxay qayb weyn ka qaadanaysaa in doorashada iyo wacyi gelinta iyo warshadyada faraha badan ee la qabanayo iyagoo fahmaya bulshada intii halkan loo qabtay 20 ama 30 qof ee lagu casuumay meesha loo qabtay waa shirka in ka badan oo kumanaan kun ayaa maqaysa media gaarsiinaya number 4 waxaan in meelaha lagu kulmo lagaga sheekaysto faa'iidada ay leedahay doorashadu meelaha lagu kulmo waxa ka mid ah suuqyada kale maqaaxiyaha kale hoteelada kale iskuulada kale in lagaga sheekaysto faa'iidada ay leedahay doorashadu een waxyaabaha ugu jira marka in hadii suuqyo kale ama meesha shahaado wada cabay karo taabti inta laba tan qof isugu yimaadeen waxay urunayaan hadii ay ka sheekaystaan qof walba ka soo baxaysaan wax muhiim ah marka in faa'iido ayaa ugu jirta waxaan u gudbayaa su'aashii labaad dadku waxay helayaan maana hoggaan wanaagsan hoggaan wanaagsan ayay dadku helayaan marka ay fahmaan ay helaan wacyigelin fara badan waxay haydeen marka wacyigelinta waxay ka soo baxayay marka wacyigelinta fara badan markay helaan ee workshop-yadu bataan ee in meel maqaaxi laga shaqeeyo iskuulada laga shaqeeyo dadku waxay dooranayaan hoggaan wanaagsan helayaan waxaana keenaya wacyigelinta iyo workshop-yadii la qabtay marka hoggaan wanaagsan bay helayaan baan lambar laba waxay yaraanaysa rabshadihii dhici lahaa sida qabaa'ilada oo kale marka in workshop lagaga sheekaysto doorashada muhiimadda ay leedahay waxay yaraanayaan rabshadihii dhici lahaa sida in wada ogsoonahay marka dadku wuxuu galay qalaalaasi aad u fara badan taana waxaa keentay qabaa'ilka iyadoo jifo jifo hoose la isugu dhaadhacay markii horena waxaa jiray un xisbiyo oo saddex xisbi un baa loo tirtay jiray qof walba choice-kiisa xisbiga uu jecel yahay un buday u codayn jiray iminkana waxaa la reehebar guntaa la sii tegay taasina waxay keenaysaa dadku haddii ay fahmaan in wacyigelin fara badan ay helaan qofku wuxuu helayaa cidii uu dooran lahay dan ugu jirtay isagoona reehebar iyo reehebar u eegay taana waxaa keenaya wacyigelinta faraha badan leh sidaynu wada ogsoonahay haween ayaa ayaa dadka ka sharaxna haween fara badan haweenkuna waxay iska dhigeen minority iyagoo ah tirada ugu badan dalka ayaa haddana waxay iska dhigeen minority taasna waxaa keentay qabaa'ilkay ku salaysan yihiin iyagoo eegaynin gabadha walaasha ay maxay soo wadaa maxay faa'iido ku tahay balse eegaya inanka ree hebel ee qoladaada cidu doona haddu doono oo karyoonaha bahriixoon tacliim ayuuna lahaanin number 3 waxaa iyadoo la fahmayo inaanan laga lagu celcelin codka oo one person uu hal mar cod u leeyahay sidaynu wada ogsoonahay waxaa dhacday doorashadii dhaweyta inaan sanaadiiqa meelaha la geyn jirin la geeyey
islam ahaan taana soddon qof ama sideeta qof ka fii wateeba oo sideetan kaas ilaa gabadhintii ka dhacay inay ku celcelinayeen allah xadba loo gelinayba oo qofka rigeeyay uga soo noqonay sabax xaga dambas soo qabsanay iyadoo askartii arkayeen iyagoo commissionkii arkayeen marada sharmada naayibada la lahayd hortooda lagu kala bedelanay marka ay ku celinayeen goobaha qaar ayaa waxa dhacday in iyagoo doorashadii lagu jiro in la yiri sideetan ka qof ee ka keenay boorumun baa ka codaynaysa oo ilaa maanta dhan ku celcelinaysa haddii dad ka codaynaya kala meeshii imaadin la lahaa shan qof baan ku ogol lahay halka reehebelba u xidhan tahay sideed ragaa qofaa inta gobolku ka dhacay shan kun oo cod ku dhalinayay oo meesha ku noqnoqonaya marka haddii dadka la faansiiyo inay hal cod oo keliya xaq u leeyihiin ciday doonaan waxa doortaan waxaasoo miidhado may dhaceen number four inuu qofku ogaado qofkaanan qofku doonayo faa'iidada uu leeyahay qofku dooranayo bulshada ha qofku dooranayo taasina waxay keenaysaa haddii uu helo qof uu cid uu dooran lahaa macnaha taas imika inagu qodobkaas waynu ka gudubnayba waan odhan karnaa oo maba ciddoon dee rabna maba dooranayno waxaynu ku salaynaynaa qabaa'il ku salaysan tahay intaasaan kusoo gabgeyn lahaa loo tahay su-aalihii waanu kala qodobaynay su-aasha ugu horeysa waxay ahayd maxay doorashadu maxay wacyigelintu muhiim ugu tahay doorashada waxaan nidhi waa inay fahmaan doorashadu waxa ay tahay horta bulshadu horta marka ugu horeysa bulshadu waa inay fahantaa doorashay maxaa tahay qofku hadduuna fahansaninba doorashadii waxay ahayd waxa weeyaan horta dee waxbaba ma dooran karo lamana dooran karo horta inuu qofku fahmaa number laba waxaan nidhi waa in loo bisleeyaa dadka doorashada waa in dadka la baraa doorashadu waxa ay tahay oo dadkii fikir buuxo uu ka haystaa oo qofkii oo fikir buuxo oo qurux badan ka haysta waa inuu ka bacdina waxna dooran karaa lana dooran karaa number saddex waxaan idhi waa in la fahmaa waa in la fahansiiyo muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay iyo wuxa xaq loogu leeyahay qofka muwaadinkii waa inuu fahmaa inuu waxna dooran karo lana dooran karo uu hal codna xaq u leeyahay hadduu maxay tahay uu kandidate noqdo musharax noqdana uu xaq u leeyahay marka codaynaya inuu hal codun uu xaq u leeyahay oon lagu noqdo waayahay tii su-aashii labaad waxay ahayd maxaa siyaabahee loo waxaa loo gaadhsiin karaa bulshada waxaan idhi waxaa loo gaadhsiin karaa bulshada iyadoo la sameeyo public speech ama fagaarayaasha lagala hadlo oo la wacyigeliyo ummadda si ay wacyigelintaas ay u gaadho dadka oo dhan waa in maalin maalin dadka meelaha fagaarooyin fagaarayaashaoo kale lagalaga hadlaa waxaa kaloo nidhi warbaahinta oo kale waa in loo mariyaa sida tv-yada oo kale waa in laga baro raadiyaha joornaalka oo kale dadkii akhrisan garanaya tv-yada oo kale waa in la sameeyaa daraamooyin yaryar dadka qaar baa waxay wax ku fahmaan dadku waxma wada qoraan tv-yadu iyo raadiyaduna ma wada gaadhaan waa in ruwaado yaryar waxaa kaloonu nidhi waa in la sameeyaa boorar ay ku qoran yihiin halku dhegiyo oo magaalooyinka meelaha shaaraacyada waaweyn ee dadku marayaan lagu dhejiyo halka magaalada laga soo gelayo halka laga baxayo magaalada dhexdeeda meelaha goobahay dadku isugu yimaadaan waa in lagu dhejiyo intaasaan kusoo koobnay anaaadka imanka khaladaadka iman karo dhan dee tobabar kasta waa laga sheekeeya ama nuuc kasta oo tobabar kaleeya waa laga sheekeeyaa habkee khalada saxa calaamadihiisa aaleyhi inay fahmaan xaqooda iyo waajibaadka ka saaran doorashada adigoo maanta muwaadin uu soomaaliya dhasha dee inkastoo innaga waddankeenu aan aqoonsi lahayn oo identity card baa jira card oo qofka waxa la dhaha ayaanu leenahay oo imika dee xawaaladaha iyo tarasan turkaa way weydiisaa lakin international markay noqota dee cidina lama aqoonsana dee lakin dunida waxaa jira bastaboor laysla yaqaano qofku wuxuu isogay maanta ayno markaad waddan ku galaysid oo adbaabka laaga furayo waxaa tahay muwaadin baan tahay inagoo muwaadin ubaan nahay insha allah muwaadinnimada internationalkana waanu iska gaadhaynaa laakiin waxaa jira qof guriga iska fadhiyo aan ogeyn badin inuu maxaan ku dhadaaye codkan maanta u la hurdo hadduu maanta la seexdo wendhig baa kusoo maray sanadkii kasoo yaa ayaa laga yaabaa maanta hadda ka seexato muwaadinnimadii waa dumisay ka dhigan tahay inuu qofka ay fahmaan xaqooda iyo